dhankani iyo dalkani Kenya ah diyaan u dib ugu soo noqono dhalinyaro badan oo iska abuura ama kaliigood nool oo aan lamaanan lahayn ayaa 10 xaafada Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay su'aasha la isweydiinayo ayaa ah waxa ay dhalintu kaliigii noolaasho ay ugu bateen maguurkiiba qaaliyoobay mise waa laga xiiso dhacay mise jeebka ayaa maran Xamse Maxamed ayaa warbixintan soo socota ku eegaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ku nool Soomaali badan iyagoo u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo hawl kala duwan u jooga magaaladani dhalinyaradan Soomaaliyeed oo ku nool xaafada Islii ayaa waxa islaala deegaan koox koox hadba sida ay isu fahmaan si ay islaala baxsadaan kiriyaha guriyaha oo qaali ah hablaha iyo wiilasha waa uma sahlana inay si sahlan ugu noolaadaan magaalada Nairobi duruufo kala duwan awgeed halkani waa qaybta saddexaad ee xaafada Islii oo loo yaqaan section 3 waxaanu soo booqanay imin habeen ah si aan wax uga ogaano nolosha dhabta ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo xaafadan iskaabul ku ah gurigaan ayay ku nool yihiin qaar ka mid ah dhalinyaradani dabaqan 700kiiba waxa degan dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala ah wiilal iyo gabdho waxaanu booqanay guriga Naciima oo ka mid ah hablaha Soomaaliyeed oo halkani si iskaabul ah uga nool waxay noo sheegtay inay ka soo jeedo Soomaaliya halkani joogto muddo dhan hal sano waxayna nooga warantay sida uu xaalkeeda yahay aan Saciid Isaaq waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya Muqdisho gaar ahaan Galgaduud waxaan joogaa hadda Nairobi gaar ahaan Islii shaqadayda waxaa waaye dukaana iibiya Naciima ayadoo nooga hadlayso caqabadaha iyo arrimo kala duwan ayaa waxay sheegtay walaal wax caqabado oo hadda aan sheegi karo oo badan ma jiraan soo anaga Soomaaliya ka soo jeednaa manka sharciga kaleeto caqabado ee moogiya iyo inaan dal islaamiga joogna moogiya caqabado kaleeto oo dhanka nolosha may waxaanu wax ka weydinay maxaa sababay inay guursan oo ay iskaabul ku noolaadaan maadaama ay gaarin heerka guurka walaahi kalsoonidii ay yaraatay aaminaadii qof diidan ma lahan inay guri yeelato ee yacni ayada noqoto maro guri leh qof kastaa ku faraxsan gabar kastana way haminaysaa laakiin waxyaalo badanaa sababaayo rag iyo laamini laayahay sidoo kaleeto gabdhaha waa qaar xuna ku jiro laakiin inta fiicana badan sidoo kaleeto or meeshaan qurbo waayo waddana u dhalana ma ahan qof kasta dufasi ku jirtaa waxay isleedahay ama qof xun kugu soo aadaa ama sabaalkii laakiin anika Naciima ahaan insha allah waa rajaynayaa mar dhow kuwan waa dhalinyaro Soomaaliyeed waxay ciyaarayaan ciyaartani oo loo yaqaano laadu waxay ku nool yihiin gurigaani saddex qof dhalinyaradani ayaa iyagana dhankooda ka hadlay xaalkooda iyo arrimo kala duwan Me fica pensando la gente que tendan solo apan que ya como acá de Nairobi. So kajan un ni kwa na fanya kaja tan go trela. So I think na ni kwa pagam da mezi kama tatu tamon to ke manban. Ma hapa na fanya kaja ya trela. Maybe you can pat la bile metule kwa geto kama ini tu kuja kutembele ma kama jama zang marafkizi. Wa huko mbaya tunajana au jana ngine tamon to kama malimoda. So wakati mwingine kama labda gari kwa hapa gereji tunakuja na watembelea hapa geto hivyo hivyo tu. Magacayga waa Muxsin Maxamed, waxaan ka soo jeedaa Wajir County. Halkaana waxaan u joogaa ardaynimo iskuul ayaan ka dhiganahay. Nairobi waxaan joogay runtii 7 sanadood ayaan joogay. Marka hadee waxa ayaan iska nahanaa dhalinyaro iska iskaabul ah madam aan Nairobi joogana ma aragtay kibarwa raasasha iyo ma aragtay iskuulkii iyo waxaan hooshan ayaan isku wadnaa marka ani runtii naftay ahaan waxaan ka shaqeeyaa meel patrol station ah oo hospital station la dhaha halkaas ayaan ka shaqeeyaa dhalinyaro ayaan meeshan iskula suganaa ayaan guri aan iskula jirnaa marka hadee sidaas ayaan isku qaban qaabinaynaa ayaan hadee aan isku caawineynaa ma garatay ayakana waa arday kale oo meel adii kala ka imaaday marka dee saas ay isku caawinaa waxay nagala hadleen caqabadaha ay kala kulmaan iskaabulnimada iyo waxyaabaha ka hortaagan guurka haddee waxay ugu kaliftay mid ugu horeysa horta ardaynaya aan ahaa
iskuul aan dhiganahay hadii wax yar aan qaadanayna adiga Nairobi iska taqaanaa nolosha Nairobi waa iska adag taa Soomaan hadii lacagta aan ku shaqeeyo waa lacag iska yar ma garatay 15 kun ah ee bishii ala kulli hal ka soo qabo adii 5 kirii guriga ay iga baxday hadii wax isoo heray waa 15 kun 15 kii ayo aniga nolosheyda iyo tugiida class wax ayaan iska dhiiba dankaasi kale waxaan u booqanay guriga Yasmin iyo Nasra waxay ka soo jeedaan ismaamulka Wajeer khaasatan magaalada Butte ee ku taala Barmad goboleedka Waqooyiga Wajeer waxay noo sheegay in halkani u joogan waxbarasho ay jaamacad halkani ka dhigtaan Yasmin iyo Nasra oo ka hadlaya deeqda waxbarashada oo ay bixiso ismaamulka Wajeer ayaa waxay noo sheegeen inaysan helin saamiga ay ku dhex leeyihiin deeqda amaanurada ee baasariga waxayna dhaheen Jinaangun I am Yasmin Mohamed nimetoka kutoka Saidi ya Wajia naishi hapo miaka na nimekuja huku Nairobi naishi Isli nimekaa huku for 3 years kwa sababu nasoma tunaishi na sangu hapa alafu wazazi wetu wamenaishi huku Shago naona hiyo pesa wakituma ya school fees hawezi tena raise ya nyumba tena kuna ya transport so kuna sometime hata siendi shule because maybe sina hiyo fare kuenda shule naweza katu kwa nyumba in lugu soo diro school feeski haddana guri laga bixiyo haddana raashin lagu gado ma dhici karto badi ma isla helaysid marka you forgo one hal inaad ka tagtay noqonaysaa hadii aad kare heshid raashin aad ka tagaysaa waa nolol kale aad iska raadsanaysaa yacni asxaabaad iskala soo qadaynaysaa mise wax saas camal dhalinyarada kuwa qaar Nairobi way iska joogaan wax shaqo ah kama hayaan kuwa qaarna waxay ka hayaan shaqo yaro ay noloshooda ku maareeyaan Nairobi waa iska joogaan ogi waxaan ka hay madaxa iyadoo ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada tan Nairobi iyo waxayna walba u raadsadaan nolol maalmeedkooda dhalinyaradan ayaa sheegay inay islaala degaan xeerada ku saabsan isfahan iyo isdhaaf hadalkaani waxaan ku sugnahay guriga Nasro iyo Yasmin anigoo ka cabbaya shaah macaan badan oo ay diyaariyeen RTN Hamza Mohamed Nairobi